أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير على تيسير. بسم الله الرحمن الرحيم. باب وجوب الزكاة. ودرس الدين لها أن كبرني يعني علمي بحديث النبي عليه الصلاة والسلام جرهان كتاب فيها التجريد الصريح لحديث الجامع الصحيح وأنا درس سدح هي قنطنات. باب وجوب الزكاة. هذا كان باب وجوب الزكاة. زكاة واجبت إذا باب كيرواه. الزكاة حق اللغة حال إلى التطهير والإصلاح والنماء والمدح واحطهر إيو هلاج إيو كبع إيو أمان بازك ليلة. حق الشرع وأمال لبحنا إيو بدن لقبحنا إيو وأما محن إرهدا يمال كلا لقبحنا إيو وجه مخصوص من لقبحنا إيو مكا الزكا لقمك عاوي مالك أي طهرته أنفويكنا مالك ويكبد بادسا نفسدنا بخيل نمضى أي كطهرتا بركنا مالك وأسو جيدا ساسا ذكر وغوما قعام خفك بحين آيانا أمام بيؤتها بحين تالي. وأنا أحد أركان الإسلام إسلام كتيرر كي سمت كمد أهوان خفكي ديلو وزكدا واجب ما أهان يراهو وكافر بالله ذاتك إذا كده إني بحيان كسر الجيستان وعلى لدك على ما هي قصب بعد كده الله قال يا هدي إيسان دك على مني سيدا سيدنا أبو بكر بأوسمي رضي الله تعالى عنه مركا أحاديث أصابسا إذا كده وجوب كده يقولها أي كواجب السوء ينوعي ذوذي ينصابك يقدر كلب الحين عير يهدي قفك أسان بالعينين عقوبة ومضان عير أرمها الصدر وحن كفا إلي سننا أحاديث تصوصعته. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي بعث النبي روحه ديري معاذا معاذ أيو ديري رضي الله عنه إلى اليمن يمن انتي كأهبو أدري معاذ بن جبل بو نبي يمن أدري سنة كالطرنات بيهيد قبل حجة الوداع أين أهيد وعكلا لي سنة كسقالات آخر في سأي أهيد مركو نبي التأبو ككسر لعطي أهيد وجدد مركا معاذ الله أدري يحي أهيد إنو أهل اليمن برو قرآنك يو إسلامك الشرائع ديسا قال لنا وكان نقضى أيها بحضور صدقات كان وقصوك بوضع الزكوات سيدة صلى الله عليه وسلم فقال مركبه إلى النبي عليه الصلاة والسلام حسيبه معاذ براي ترتيب الدعوة اللي قلته وحيري أدعوهم أهل اليمن وقير مركبه إلى شهادة الله إله إلا الله وقير إله المويان وإله كالإنو سنجير القريتي وأني أنيغن رسول الله إن أنا أهي قرد إذا أوبي فإنهم أضاعوا لذلك أرنك هديك أطيعان وشهادتين كأي لي مادان فأعلمهم أشيك من الإعلام بالغك إن أشيك أبيسي أن الله إلهي قد افترض عليهم إن كفر ليلي خمس صلوات صلاة شنعة في كل يوم وليلة إن كفر ليلة واتلاوة اللباد فإنهم أضاعوا لذلك أرنك هديكو أطيعان فأعلمهم هدناء ويسي أن الله إلهي افترض إن كفر ليلة عليهم أهل اليمن دشوت صدقة زكو إن كفر ليلة صدقة في أموالهم هنتدو ذا إحدي أحد صدقة تؤخذ لقاذا يا صدقة
min agniyaa'ihim kuwoodii tanaadka xaggii laga qaadaayo hadday mukallafiin yihiin iyo haddaysan mukallafiin ahaynba. Maxaa yeelay sabiga iyo majnuunka maalkiisaba zakada way ka waajibaysaa. Marka agniyadoodii mukallafiin ha ahaadaano ama keyrkood ha ahaadaano, waturaddu la celinayo sadaqada calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana lagu celinayo. Sadaqo noocaas ah in ilaahay uu ku farad yeelay u sheeg buu yidhi. Marka alaham falaham buu nabiga u bilaabay, taasna marka waxa weeyaan dadka markii lala hadlaayo taladuf in lala yimaado. Maxaa yeelay dhammaan hal mar haddii laga wada dalbo nufuusta way didaysaa oo way carareysaa, axkaamta badnideedii bay ka carareysaa. Marka shay-an fa shay-an iyo weliba alaham falaham in wax loo kala hormariyo. Midda kale, dadka mustaxiqiinta oo zakada la siinayo waa asnaaf sideed ah. Xadiidkan hadda fuqarada oo keliya ayuu sheegay. Wax kale ma ahe agniyada unbaa la muqaabalaynayo. Agniyada la soo xusay tuukhadu min agniyaa'ihim baa la yidhi. Agniyadii marka waxaa ka soo horjeedo fuqaradii baa ka soo horjeedo. Midda kale haddana fuqaradii ayagaa aqlab ah asnaafta sideedda oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i lagu sheegay oo zakada la siinayo waxaa ugu badan mujtamaca markii la fiiriyo dadka fuqarada unbaa ugu badan. Damiirka marka tuukhadu min agniyaa'ihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim waxaa loo celinayaa muslimiinta loo celinayaa waa la yidhi, ahlalyaman baa loo celinayaana waa la yidhi. Marka laba macnaa marka meesha ku jiro, haddii muslimiinta loo celiyo horta marka hore waxaa meesha ka dhalanaya gaal in zake la siiyo inaysan banaaneen. Muslimiintaas marka ahlulyaman baa loo jeedaa haddii la yidhaahdana waxaa ka dhalanayo in ay mamnuuc tahay zakada in lasoo guuriyo beledka ay ka waajibtay laga soo guuriyo oo beled kale loosoo guuriyo inay mamnuuc tahay. Taana marka meesha way ka dhalanaysaa muslimiinta ahlu yaman oo keliya loo jeedaa haddii la yidhaaho. Haddii marka muslimiinta meel walba ay joogaan baa loo jeedaa la yidhaahdana way banaanaanaysaa markaasi in naqli la sameeyo beledka ay ka waajibtay laga soo naqliyo beled kale loosoo naqliyo. Laakiin waxa weeyaan sida xoog badan beledkaas oo ay zakada ka waajibtay mustaxiqiinta joogaan, fuqarada beledkaas joogaan iyo masaakiinta beledkaas joogaan baa la siinaya. Wixii marka ayaga ka bato ah la soo gudbinayaa bilaadda kale oo u dhow loo soo gudbinayo. Tayib, can abi ayuuba radiyallahu canhu ana rajulan nin qaala wuxuu yidhi rajulkii linnabiyi wuxuu u yidhi sallallahu calayhi wasallam akhbirnii ii sheeg bicamalin camal ii sheeg camalkoo yudkhilunii i gelinaayo aljannata jannada i gelinaayo. Nin baa wuxuu yidhi abu ayuub ayuu ahaa waa la yidhi ninkaas Khaalid ibnu Zayd al-Ansaari oo raabiga ahoo xadiidka warinaayo wuxuu yidhi nabi allow waxaad ii sheegtaa camal oo janno i gelinaayo. Marka camalka mujaradkiisana janno laguma galo, ee ilaahay fadligiisaa janno lagu galaa. Haddii marka qofka camalka saalixa uu la yimaado kadibna ilaahay fadligiisa uu la xidhiirsado, sidaa buu qofka jannada ku galaya. Marka qaala alqowmu qoomkiiya waxay yidhaahdeen maa lahu yacni muxuu yidhi saasay u jeedaan. Shaarixa marka hadda wuxuu ku fasiray ey maa sha'nuhu xaalkiisa muxuu yahay ninkan, yacni muxuu dhahay maa lahu maa sha'nuhu sha'nigiisa muxuu yahay, maa sha'nuhu sha'nigiisa muxuu yahay oo muxuu dhahay. Wa qaala annabiyu sallallahu calayhi wasallama nabiga wuxuu yidhi arabun maa lahu arabun, haa laba icraab buu ku sheegayo in mubtada' laga dhigo khabarkana maxduuf waaye leeyaa oo la yidhaahdo lahu rajulka waxaa u sugnaaday arabun xaajatun dan, dan buu leeyahay ninka, dan weyn ayuu leeyahay. Laana wuxuu su'aalayaa camal janno gelinaayuu su'aalayaa,
أرب له وحاصرنا لرجلك أرب حاجة عظيمة دم وين باصرنا كدبنا استفهام بولي من النبي عليه الصلاة والسلام وعير ما له ما شأنه شأنك سمحوا يا هنيك وشأنك سيء وينين عيا معايا لي هذا الكوكو هذا اللي باه هذا الوين أهو واحد جنة قفك جلينا يو وين واحد معايا للجنة ذا جائزة قفك بني آدم كأوه له جائزة وين واحد تاسو مركنك السؤال شيء مرك مر معناها تاسو وحكى له محتمل إن ماذا ليلة هذا زائد دواء ليلة أو له خبر لقد يقول أو مركز أرب مبتدأ لك الصور يقول ليلة أرب حاجة له نكا أصر ما تيلي وماذا زائد دواء ليلة يا حاجة أي نكا ليلة محويري محويري مركز بهين أرشانه سوامعي أرب أي حاجة حاجة ما له له رجل كان أصر ما تيلي وماذا زائد دواء ليلة مركز النبي أصي عدي عملك الجنة قلنا يا نار تنكفوا وحير تعبد الله إله عبود إساء ولا تشرك ما شريك إليس به بالله شيئا وما شريك إليس وقلب بكوات معايا لغفك مرهد دو الشرك السماوي إلهي جنة وكحرمي إلهي كلي قبد عبود إساء عدنا إلهي لما ودا جنس لو وتقيم الصلاة صلاة بعد أول إساء سدح وتؤتي الزكاة زكدين ودودان إساء وأمشان أصول سعنيه وتصل الرحمة قرابتنا والحريرين إساءه خصال شاس باوحي تهي خصال مهم آئي جنبك بين إسو مركا خصلا بهذا الصحر القاضي وتصل الرحمة معايا يلي ونويق في ريه سائل كحال في إساء سائل كامركا وحاد مدائن وآها نين قرابتا حريرين تيدا عمكو في عنين قاضي عن للرحمة إن وآها سيدا صول نبيك مركا وأمري عليه الصلاة والسلام قف والبو السؤال ويديو جواب واسيق حالتي سكت رجبه سأيو نبيك السنجري عليه الصلاة والسلام طيب وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن أعرابيا نمهر بادياء أتى أعرابك النبي أي أيمت صلى الله عليه وسلم فقال أعرابك وحيري دلني اتصي نبي الله على عمل عمل اتصي إذا عملته عمل كاسهدان سميانة دخلت الجنة جنة أنقال وعجيب عمل ونكسن وهدي أن سميه أن جنة قال قال وحوه إلى نبي عليه الصلاة والسلام تعبد الله إله دعابود إساء لا تشرك حال آدم لو ذا جنين به بالله شيئا آدم لو ذا جنين وتقيم الصلاة صلاة دي بعد أول إساء صلاة دي المكتوبة تأي لفر اليد وتؤتي الزكاة الزكدين ودقدانيسا زكدي المفروضة إلى فرضية وتصوم رمضان بشهر رمضان كان وتصوم نساء حشك هذا موصن صهر القادم اختصار دلاد الوصول قابي أما الرابي قاه المامي ليلة وصيرا صدا سيوصن حشك وصهر القادم طيب مركا وحيا لها واجبات كأه أوكي ليقفك هدو سمعيو جنة وقلاي صاصوه معنا سنوين هذا قصي درسنا مرتبدي سئي ودرجدي ساسي كردي سمع قال وحويري أعرابك والذي معبودك ينقض أرتي نفسي نفسدي إذا بيده قعنتي ساي قصو قنتهي لا أزيد على هذا كم كما زيادنا انتاس واجبك أمبان صمينا إلها عبودا يا إن لما وداجنا صلاة ديبان أوغا يا زكدينا وانبحنا يا بشر رمضان كان وان صوم عليه فلما ولى مركو دبر جيري اعرابي قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحيد من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا النبي عليه الصلاه والسلام عجائب من سره قف كيف فرح جلين ان ينظر انه في ريو الى رجل في ريو رجل من اهل الجنه كمدا فلينظر هفيري يومك إلى هذا أعرابك عن هفيري معايا لي هديئو دائما وحيا به الله أمري إنو السمايو واجباتك أه إنت أوكي ليوب الجنة قلعيا
waxaa sidoo kale xadiidka ku sugan acraabiga uu nabiga farta ku fiiqay inuu ahlu janno yahay, dadka markaa ee jannada loo bishaareeyey inay badan yihiino keliya aysan ahayn, alcasharatu almubasharuun inaysan ahayn oo keliya, dad fara badan oo nusuus ay ku soo aroortay baa jiro. acraabigaana ka mid ah xasan iyo xuseen baa ka mid ah, hooyadood baa ka mid ah faatimatu bintu rasuulillah, ummahaatu lmu'miniin baa ka mid ah. marka casharada jannada loo bishaareeyey ayaga, dadka kale waxay oga bedelan yihiin. hal mar buu nabiga janno u wada bishaareeyey oo tobankoodaas fii xadiidin waaxidin ayuu nabiga ku jamciyey calayhi salaatu wasalaam. saas waay wa canhu can abi hurayrata waxaa laga wariyey radiallahu canhu qaala abu hurayra wuxuu yidhi lamaa tuwufiya rasuulullaahi sal allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa markii la oofsaday, wa kaana abuu bakrin wuxuu ahaa radiallahu canhu lamaa tuwufiya rasuulullaahi sal allahu calayhi wasalama markii la oofsaday, wa kaana abuu bakrin wujida abuu bakrin, abuu bakarna la helay, kaanada waa tiitaamiyada ahedo oo faacilka qaadanayso isin iyo khabar aan u baahnayn. wa kaana abuu bakrin wujida abuu bakrin, abuu bakarna la helay radiallahu canh, oo macnaha khaliifadiisa la helay. wujida khaliifatu abi bakrin bay ka dhigantay, abii bakarna khaliifnimadiisa la helay. oo wa kafara uu kufriyey man uu kufriyey, kafara kufriyey manka, min alcarabi xaal uu ka ahaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, abuu bakarna uu khaliifkii rasuulka noqday, oo carabta in badan oo ka mid ahna ay gaaloobeen. ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, in badan oo carabta ka mid ah way gaaloobeen, way ridaabeen oo diinta islaamka ay isaga baxeen. waxaa islaamkooda ku sugnaa wax yar, ahlu makka iyo ahlu madiina iyo ahlu bahrayn iyo kooxo kale ayaa maxaan idhahdaa ay islaamka ku hareen. carabta intooda kale way ka baxeen diinta islaamka. mushkilo adag bay ahayd marka oo sayidina abuubakar soo wajahday. marka qaarna musaylimatulkadaab bay raaceeno ahluulyamaama ayay ahaayeeno, qaarna waxa weeyaan zakadii inay bixiyaan bay diideen. annaga dinta ma aanan ka bixin bay yidhaahdeen, laakiin zake ma bixinayno. waxayna ta'wiilsadeen qofkii ilaahay yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, nabiyullaahi maxamed uu ahaayeen u duceey qofkii la lahaa, ducadaadana xasilowniyay u tahay. abuubakar ma ahayn, abuubakar markaa annaga waxba siin mayna yidhaahdeen, oo zakada inay bixiyaan bay iyaguna diideen. arrintaa markay dhacday, mushkilada sidee buu u wajahay sayidina abuubakar? qolada murtadiinta ee diinta ka baxeen oo ridaabeen oo si toos banaan cad u istaageenne inuu la dagaalamo ayuu go'aansaday. kadaalika qolada maaniciinta oo zakada diideen inay bixiyaan, ayaguna inuu la dagaalamo ayuu go'aansaday. tii buu marka tilmaamaya. faqaala cumaru, cumar baa wuxuu yidhi radiallahu canhu, kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka sidee baad ula dagaalamaysaa? waqad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana, xaal uu yidhi umirtu, waxaa lee amray an uqaatila nnaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu ay ka yidhaahdaan. marka dad laa ilaaha ila allah dhahaya bicillati zakaday diideen, miyaad kula dagaalamaysaa? faman qaalahaa laa ilaaha ila allah, qofkii yidhaahdo, faqad casama minii, wuxuu iga reebay maalahu iyo wa nafsahu buu iga reebay, ilaa bixaqihi xaqi lislaam, islaamka xaqiisa maaha. wa xisaabuhu mankaa, xisaabkiisana cala allaahi cinda allaahi, alla dushiisu u ahaa. xadiidka intaasu ahaa, waxaa lee amray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan la dagaalamo dadka ilaa ay laa ilaaha ila allah ka yidhaahdaa. laa ilaaha ila allah qofkii yidhaahdana wuxuu iga reebay maalkiisa iyo nafsadiisa, inaan maalkiisana aan qaado, nafsadiisana inaan diloon dhiiggiisa daadiyo, labadaba wuu iga manciyey, ilaa islaamka xaqiisa maaha. ilaa bixaqihi, marka fiqhiga ku jiro ma uusan fahmin sayidina cumar radiallahu canh. haa, maxaa yeelay ilaa bixaqihi macnaheedu waxa weeyaan qofka isagoo laa ilaaha ila allah dhahaayo baa xaqulislaam inta lagu yeesho la dili karaya macnaha. oo haddii uu dilo nafsad muxarama ah mathalan, waa la dilayaa isagoo laa ilaaha ila allah dhahaayo,
يعني قصاص دراد قف كلا مسلم بو دلي وا لو قصاص هاي اما ما حنا يرا داي تارك الصلاه بو نقديو صلاه دي بو كتغايا او وحس دراد دي بو اوغا تغايا حدن با لو ديلايا واتيه هذو جاحد يهين كفرن با لو ديلايا واتيه وحق الاسلام اما زكدي بو منعيه بحنتي اسلو اديك سناي تاويل باطل اديك سناي حدنا ولا لا دغالمايا marka war badan baa ku jiro ila bi xaqii wixii marka u qarsoon oo qalbiga ku qarsoon oo aqiida ahne ilaah baa kala xisaabtamaayo subhanahu wa ta'ala wa hisabu ala allah ta'ala nasasu faqala abu bakr marka wuxuu yiri wallahi an ku dhaartay la uqatilanna waxaan la dagaalamaya man farraqa qufki kala geeyo bayna salati wa zakati kala geeyo ninki yiraahdo salaada waajib waa laakin zakada waajib ma aha walla dagaalamaaya sidii salaada waajib u tahay iyo zakadana waajib u tahay fa inna zakata zakada haqul maali waay kama anna salata haqul badan sida salaada haqul badan ay u tahay bay zakada ayadana haqul maal ay u tahay wallahi aan ku dhaartay law manacuuni haday iga manciyaan anaqan wahr haday iga manciyaan ha kaanu ay ahaan jiray yuaduraha anaqda kuwa gudanaaya إلى رسول الله أبدنا صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها عن أغضى الريبيد إذا وقلت تقالما يا رب وحر أي نبي سين جرين هذا يعني يقام منعيان وقو يرام بكسوك علي وقلت تقالما يا منعي كان قلت تقالما يا عن أغضى هذا فيري كم إدماءها وحا حولها قاري أسنان الزكاة دالي أي زكيدة كبودة حولها عن أغضى ما يسن قاري haddana anaq haday iga reeban buulee meesha markaa waxa ku sugan caruurta dhalanayaan oo xoolaha ay dhalayaan xoolkooda ama daawgooda waa xawl ummahaad waa hooyooyinka dhaleen sanadkii uu soo socday iyo daawgu uu soo socday baa ayaga daawgu ah hadii midalan afartan neefari oo sanad uu soo socday afartan koodi haday wada dhalaan sanadkii oo wax yar ka dhimaana ay afartan koodi baabaan caruurti ay soo haraan caruurti ay zakada laga bixinaa yaani ayaga daaw cusub oo bilaabanaya daawgi ummahaad oo baa daaw u ah wa masaladii fuqada ay sheegay jiray marka wallahi law manaacuuna anaqan kaanu yuaduunaha ila rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama laqatamtuhum ala man'iha faqala umar baawuhi radiyallahu anhu fa wallahi an ku dhaartay ma huwa شأنه ما أهانا إلا أن قد شرح الله إلى هاي إنو شرحي ما هانا صدر أبي بكر رضي الله عنه للقتال أشرحي فعرفت أنينا وحان أغادي أنه قتالك سي الحق حق إنو عمر نمرك وقرعي مسألة سيدنا أبو بكر بقرعي مرك سيدا سويانو هدي قلو تأويل باطل أي تأويل سدانو زكذا مبدحينيني أي رادان maamulka iyo dawladda marka jirto waxay xaq u leeyihiin qolada inay la dagaalamaan wixii in la dagaalamo aan u baahneen oo weesneen haday diidan ayaga kuwaasi waa la ijbaaraya xog baa looga qaadaya sikada tayib saas waa imaan wa anhu abi hurayra haqi waxa laga wariyay radiyallahu anhu qala abu hurayra wuxuu yiri qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nabiga wuxuu yiri wuxuu tilmaamaya xadiidkan zakada xoolaha qofka hadii uu sanbixinin geela iyo lo'da iyo ariga cuquubada ka imaanaysa ayuu tilmaamayaa ta'til ibilu geelu way imaanayaan buu ala saahibiha ibisha saahibkeedii ayay u imaanaysa ala khayri ma kaanat ibisha siday ahaan jirtay sida ugu khayrka badan ayadoo ku sugan geela markii adduunka uu joogay markuu ugu barwaaqada badnaa ugu buurnaa ugu cayilnaa ugu caafimaad badnaa waqtigii adduunyada uu ku soo qaatay sanadkii ugu barwaaqada badnaa sidaasoo kale ayadoo ah ibishu ayay qiyaamada imaanaysa way culus tahay markaasi soomaan istaageeda iyo joogsigeedii uu culus kolka ayadoo saas ah ayay ibishu imaanaysa idaa waqtigii huwa saaxibka lam yucdi uusan bixinin fiiha ibisha dhexdeeda xaqaha uusan ka bixinin zakada hadduusan ka bixinin ibishu qiyaamadu way imaanaysaa ayadoo sanadkii ugu barwaaqada badneed siday ahayd ah bay imaanaysaa tadu'u
waxay ku soconaysaa saaxibka biakhfaafihaa cagaheeda inuu ugu soconayso saaxibkii bay marka ku dul soconaysaa ibisha neef walba asiguo ku dul soconaya taasaa lagu ciqaabayaa macna iyagoo culays miisaan badan xoog badan barwaaqo badan caafimaad badan bay ku dul soconayaan saaxibka neef walba wuu dulmaraya wa ta'ti alghanamu ghanamtina way imaanaysaa calaa saaxibihaa bay ku imaanaysaa iyadana arig calaa khayri maa kaanad ghanamta ee siday ahayd sida ugu khayrka badan ayadoo ku sugan bay imaanaysaa idaa goortii lam yucdi saaxibka fiiha ghanamta xaqahaa zakada uusan ka bixin tada'u way ku kutube way ku soconayahu saaxibka biadlaafihaa cijiyaheedi bay ugula soconaysaa way ku tubaysaa wa tandaxu way hirtinaysaa haddana ghanamtii saaxibka biquruunihaa geesaheedana way ku hirtinaysaa wayna ku dul socone geesahana way ku garaaci way ku hirtinaysaa wa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa min xaqihaa waxaa ka mid ah buu yidhi waa xaqulkaran baa hadda laga hadlayaa haa ancaamta nicmooleeda xaqeeda waxaa ka mid ah an tuxlaba cala almaa'i biyaha korkiisa in lagu liso markii la waraabinaayo maalinta ay soo aroorayaan biyaha masaakiinta meesha soo xaadirayso in loo liso oo caana la siiyo caanaha ay ka dhirgaan oo ay ka coqonaadaan masaakiinta xaqaas markaa waa xaqulkaram waaye iyo xaqulmuwaasaad waaye iyo makaarimulakhlaaq waaye xaqeeda taasaa ka mid ah qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaa yaatii axadukum axadkiin ma imaanaayo waa khabar oo bimacna nahyi ahoo yuusan imaanin waa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda axadkiin yuusan imaanin bishaatin neef ari yuusan la imaanin yaxmilu xaal uu xambaaraayo axadka ahaa shaatada calaa raqabatihi qoortiisa uu ku xambaaraayo lahaa shaatadana xaal uu u sugnaaday yucaaru yacnii cii sood soodka arigaa yucaar lagu magacaabo ariga wuu ciyayaa baa la yidhahda marka axadkiin maalinta qiyaamo yuusan neef ari la imaanin asigoo dhabarka ku sido iyadoo markaa neefka arine uu ciyayo oo uu qeelinaayo uu soodeenaayo oo fa yaquula axadkii uu yidhaahdo yaa muxammadu muxammadow ii shafeeco ii gargaaro icaabi fa aquula anigana aan dhaho laa amliku laka min allaahi shay-an ilaahay xaggiisa waxba kaagama hananaaya aan qad ballagtu aniga waan gaarsiiyey oo adiga waan ku soo gaarsiiyey ilaahay xukunkiisa waan ku soo gaarsiiyey aan taa dhici mayso bimacnaa yaysan dhicin waa haa iyadoo marka maxaa nidhaahdaaye ariga uu hirtinaayo uuna ku dul soconaayo buu haddana ariga xambaarsanayaa haddana walaa yaatii bibaciirin baciir lama imaanaayo axad yuusan la imaanin baa loo jeeda yaxmilu xaal uu xambaaraayo hu baciirka calaa raqabatihi qoortiisa uu ku xambaaraayo axadkiin neef geel ah haa qiyaamaha yuusan la imaanin asigoo qoorta ku xambaaraayo lahu baciirkana xaal uu u sugnaaday ruqaa-un olol yacnii soodka geela ayaa waxaa la yidhaahdaa ruqaa haa olol uu u sugnaaday oo fa yaquula uu yidhaahdo yaa muxammadu fa aquula anigana aan dhaho laa amliku laka min allaahi shay-an qad ballagtu aan dhaho taana yaysan dhicin wa ee intay goortay goor tahay dadka xoolo leyda ah ee geela dhaqato ama ariga dhaqato lo'dana waa la mide xoolaha zakada ha ka bixiyaana haddii kale isla xoolihiibaa qiyaamaha lagu cadaabayaa macnaha tayib waxay xambaaraan iyo wax ku dul socdo iyo wax hirtiyey iyo qaabkaasaa loogu cadaabayaa macnaha tayib وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة وحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي كان مركز سجود بوها الله مالك أن زكيدا لغا بحينين لعق هنقضو أما دلق بيرها كسو بحا هنقضو أما النعم وليلة هنقضو السعام بو كان وحي الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحي من آتاه الله قفكي إلهي أوسيي مالا ما نوع دونها maal ay zake ka waajibayso qofkii ilaahay uu siiyey ee maalkaa lacag ha naqdo ama maxaan idhaahdaaye nicmooley ha naqato ama zuruuc iyo thimaar beeraha ka baxeen ha naqatee qofkii ilaahay maal uu siiyey oo falam yu-addi aan gudanin manka zakaatahu maalkaas zakadiisa aan gudanino jeclo daraaddeed aan zakada ooga bixinin muhila lahu mankaas maaluhu maalkiisa loo suureynayaa qiyaamada markii la gaaro yowma alqiyaamati baa loo suureynaya
shujaacan baa loogu suureynayaa bahal ama abayso. Haa, weliba abaysada dekerka oo labka ah baa shujaac loo isticmaalaa. Abayso ayaa meelkiisa loogu suureynayaa. Shujaac oo aqraca, oo maxaan idhaahdaaye, oo bidaar leh, oo madaxiisa markii la fiiriyo sunta ka badatay daraaddeed, sida qof bidaar qaba camal. Shujaacaasoo lahu leh zabiibataani labo, maxaan idhaahdaaye, diilamood, laba diilamood, macnaha laba astaan oo maxaan idhaahdaaye indhaha korkooda ku leh. Zabiibataanka waxa weeyaan waa laba astaan oo madmadooban oo indhaha korkooda uu ku leeyahay. Marka abaysadu ama bahalku aad bay u foolxun tahay markii indhaha korkiisa astaamaha madmadow ay ku leedahay, bidaarna ay leedahay oo kale. Yaa marka abayso noocaasoo bidaar laho laba diilamoodna leh baa meelkiisa lagu suureynaya. Yudawaquhu waa loo qoorgelinayaa. Yudawaquhu manki, yudawaqu waa la qoorgelinayaa. Shujaacihu mankiyaa loo qoorgelinayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Qoortiyaa marka loogu duubayaa bahalkii. Thumma yaakhudhu, wuu qabanayaa shujaaci bilihzimateyhi, yacnii wuxuu u jeedaa bishidqeyhi, labadii sadaan ayuu qabanayaa. Thumma yaquulu, markaasaa wuxuu dhahayaa shujaaci, ana maaluka ana kanzuka, aniga maalkaagaan ahay, aniga kanzigaagaan ahay, maalkii adiga aad keedaysay oo aad zakada ka bixin weysiyaan ahay buu dhahayaa. Markaasuu cunayaa bahalka weyniga badan, markaasuu cunayaa. Sidaasaa marka lagu cadaabaya. Uma talaa, wuxuu aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaa taxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahumu llah, walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahumu llahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Aayaddaasoo marka ka tarjumaysa xadiidku uu soo qaaday macnihii, kuwa bakhiilayaan waxa ilaahay fadligiisa xaggii uu ka siiyey yaysan maleynin waxa ay bakhiilayaan inuu khayr u yahay sharbu u yahay. Waxa ay bakhiilayaan qiyaamaha waa loo qoorgelinayaa, isagoo bahal laga soo dhigay baa qoorta loo gelinayaa. Maalkiibaa marka bahal laga soo dhigayaa, markaasuu la hadlayaa ana maaluka ana kanzuka ayuu leeyahay. Markaasuu bilaabayaa inuu cuno, maxaan idhaahday, labada daamood buu ka bilaabayaa. can abi saciidin alkhudriyi radiallahu canhu qaala, abu saciid wuxuu yidhi qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamayaa geela iyo maxaan idhaahday lacagaha fidlada ah iyo dalagga beeraha ka baxa nisaabka ay zakada ka waajibaysu tilmaamaya. laysa fiimaa duuna khamsi awaaqin, oo qiyayaal shan ah wax ka yar dhexdood sadaqatun zika ma aha. awaaq waa jamcu uuqiyatin, waa uuqiyadane waa afartan dirham, waa kolka shan meeloo min afartan laba boqol, waa laba boqol dirham lacag ka yar zika kama waajibayso, waaye macaa nisaabka oo fidlada waa laba boqol dirham, waa halka nisaabka dahabkana uu yahay cishruuna mithqaal, labaatan dinaar uu yahay, ama siddeetan iyo shan garaan oo dahab ah. Tayib, walaysa fiimaa duuna khamsi dawdin, geel shan ah, haa shan geel wax ka yar dhexdiina sadaqatun zika ma ahaane. Nisaabka ugu horeeyo oo geelana waa shan, geela markuu shan gaaray zika ka waajibta, neef ariyaana laga bixinaya. Tayib, walaysa fiimaa duuna khamsi awsuqin, dibirariyaal oo shan ah sokodooda dhexdiina sadaqatun sadaqa ma ah. awsuq, haa jamcu wasqin waaye, wasqigana situuna saacan lixdan suus waaye. Marka shan meeloo min lixdan waa saddex boqol, saddex boqoloo suus wax ka yar haddii qofka uu beeraha ka helo zake kama waajibayo, dalagga beeraha uga soo ga-ay uu helay. Yacnii nisaabka waxa weeyaan saddex boqoloo suus, saddex boqoloo suus markuu helo ayuu ka bixinayaa, soddon suus buu ka bixinayaa. Tayib, can abi hurayrata radiallahu canhu qaala, abu hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi man tasadaqa, qofkii sadaqeeya bicadli tamratin, timir qiimaheeda qofkii sadaqeeya, min kasbina, ka sadaqeeyo kasabkoo dayibin wanaagsan,
hal timir wax ku qiima qofkii sadaqeeya shaqo xalaal ahne ka sadaqeeyo walaa yaqbalu llaahu ilaahay ma aqbalaye ila ayiba wax wanaagsan maaha maalka aad sadaqada ka bixinaysid waxaa shardi ah inuu yahay maal xalaal maalka maal xaaraam hadduu yahay sadaqada aad ka bixinaysid halba aad nagu lisay waaye ilaahay ma aqbalaayo subxaana watacaala maxaa yeelay in allaha tacaala ayibun waay laa yaqbalu ilaa ayiba wax wanaagsan buu ilaahay aqbalayaa waxaan wanaagsanayn ilaahay ma aqbalo wa ina allaha ilaahay yataqabalu ilaahay wuu aqbalayaa haa sadaqada biyamiinihi ilaahay midigtiisuu ku aqbalayo khadaabi baa wuxuu yidhi yemiin baa hadda lasoo hadal qaaday maxaa yeelay yemiinta cirfiga dhexdii waxaa loo isticmaalaa wixii sharaf leh baa yemiinta loo isticmaalaa halka waxaan sharaf lahaynna bidixda loo isticmaalaa marka si sharaf leh buu ilaahay u aqbalayaa baa loo jeedaa uma yurabbii ilaahay wuu barbaarinayaa haa sadaqada haa lisaaxibihi buu ilaahay u barbaarinaya lisaaxibihaa sooma sadaqada saaxibkeeduu ilaahay u barbaarinaya oo ajarkii ayuu u sii laablaabayaa ilaahay subxaana wa tacaala kamaa yurabbii axadukum axadkiin siduu u barbaarinayo faluwahu darmaankiisiiwa axadkiin darmaankiisa siduu u barbaarinayo oo faraska weladkiisa darmaan la yidhaah siduu u barbaarinayo oo kale ayuu ilaahay sadaqada u barbaarinaya wuu ku bixinayaa wuu badinayaa xataa takuuna ilaa ay ka ahaato haa sadaqadaas ilaa ay ka ahaato ama tamradaas meeshii loo celiyaba mithla aljabali jabal mathalkii ilaa ay ka ahaato sadaqadii hal timir la mid aheyd buu ilaahay barbaarinayaa markaasaa wuxuu gaarsiinayaa buur weyni badan oo kale ayuu ilaahay gaarsiinayaa markaasay miisaanka ay cuslaynaysaa macnaha marka sadaqadu iyaduu yaraan ma gasho wax yar haddaad baxsato xataa kasab xalaalna aad ka baxsato ilaahay subxaanahu wa tacaala si sharaf leh buu sadaqada u aqbalayaa asigaana kubcinayo oo badinayo hal timir hadday tahay qiyaamaha waxaad arki doontaa iyadoo jabal la mid ah sadaqada adiga aad la baxday marka wax weyn weeya can xaarithata waxaa laga wariyay xaarithadoo ibni wahabin radia allahu canhu qaala xaaritha wuxuu yidhi samictu nabiya sal allahu calayhi wasalama nabigii yaan maqlay yaquulu xaal isagoo dhahaayo tasadaquu sadaqa la baxa fa innahu ina alxaala washana yatii waxaa imaanaya calaykum dushiina zamaanun zaman baa ku imaanaya yamshi rajulu rajulkii waa soconayaa zamankaas markii la gaaro bisadaqatihi buu la soconayaa falaa yajidu rajulka heli maayo man yaqbaluhaa sadaqada qof ka aqbalaayo heli maayo miskiin sadaqo uu siiyaba heli maayoba zamankaasaa la gaari doono inta la arkaayo dad masaakiin oo tuugsanayaan ama istaagayaan oo hanala kaalmeeya dhahayaan dadka wax haysto jaanis bay u tahay ay kaga faa'iidaystaan waxaa imaan doonto zaman oo cid sadaqo la siiyaba aan la helaynin yamshi rajulu bisadaqatii buu la wareegaya wuxuu rabaa miskiin sadaqo uu siiyo falaa yajidu man yaqbaluhaa sadaqada qof ka aqbalana heli maayo qof walba wuxuu leeyahy waa isku filanahay aniga ma mudni qof hadda in sadaqo la siiyo mudan mii yaquulu rajulu rajulkii wuxuu dhahayaa low ji'ta haddii aad la imaan lahayd bihaa sadaqadan bilamsi shalay haddaad la imaan lahayd laqabibtuhaa waan aqbali lahaa laakiin maanta anigaaba qani ahoo cidan wax siiya anigaaba u baahan fa ama alyowma maanta falaa xaajata baahi lii aniga bihaa sadaqada iima ahaanin marka waxa weeyaan xadiidka waxaa laga qaadanayaa boorin oo sadaqada laisku boorinayo iyo in loo degdego sadaqada in loo degdego tayib fursaddana laga faa'iidaysto faqrigana in laga bixi doonana xadiidku waa bishaaraynaya oo nin walba isku filnaasho uu gaarayo nin walba oo muslimiinta ka mid ah isku filnaasho inuu gaarayo marka arrintan marka inay dhacday iyo in hadda kadib ay dhici doonta labadaba waa la sheegaa xilligii oo maxaa yidhaahdaaye cumar ibni cabdilcasiis bay dhacday baa la yidhaahdaayo oo waxaa la waayey dad masaakiin oo sadaqa la siiyo unbaa la waayey muslimiinta maalkii baaba ka batayo ilaahay subxaanahu wa tacaala faqriga intuu ka bixiyey baa waxaa la waayey dad xoolo la siiyo masaakiin ah markaasaa la yidhi dadka deynta lagu leeyahay ha la siiyo xoolaha deynta ha isaga bixiyaa dadkii haddii deyntii ay iska bixiyeen haddana waxaa la yidhi dadka addoommada ah
oo suuqyada la keeno oo la iibinayo, ha lagu iibiyo maalka oo ha lagu xoreeyo si la yeelaa maalkii la waayay xilligii alimaamu lcaadil cumar ibni cabdilcasiis. Marka waxaana suurowda arrintaas bilow inay ahaydayo weliba ay dhiman tahayo qiyaamu saaca intaan la gaarin, muslimiinta dhammaantood dowladaha islaamiga inay agniyo naqan doonaano oo muslimiinta dhexdooda laga waayi doono axad faqiir ah oo sadaqa la siiyo. kolka taas jaanis ma aha, dadka wax haysto waxaa jaanis u ah masaakiinta iyo fuqarada intay joogaan ay wax gashtaan, qiyaamada ay wax u hormarsadaan, saas waaye macna. Marka zamankaa intaan la gaarin ha laga faa'iidaysto. wacan abi hurayrata radia allahu canhu qaala, abu hurayra wuxuu yidhi qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi laa taquumu saacatu saacadda qumi mayso xataa yakhura ilaa uu bato fiikum dhexdiina almaalu maalka uu ku bato. saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa dhexdiina maalka uu ku bato oo fayafiida maalkii uu daado xataa yuhima ilaa uu ka murjiyo rabbal maali man uu ka murjiyo qofkii maalka iska lahaa man uu murjiyo mankoo yaqbalu aqbalaayo manka sadaqatahu ka aqbalaayo rabbal maalkii sadaqadiisa ka aqbalaayo. wuxuu ka fikirayaa qofka saaxiibulmaalka ah qofkuu sadaqada siin lahaa oo sadaqada ka qaadan lahaa. waxataa yacridahu haa maalka ilaa uu ka bandhigo rabbulmaalkii oo fayaquula ladii kii uu yidhaahdo yacridu rabbulmaalka hu maalka calayhi ladiiga uu u bandhigaayo laa xaajata laa araba lii laa xaajata lii aniga dan iguma sugnaanin maalkan maa uma baahni maalkan uma baahni ilaa uu ka yidhaahdo taas ilaa ay ka dhacdo saacadda qiyaamo dhici maysuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. wacan cadiy ibni xaatimin radia allahu canhu qaala, cadi wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa cadiy ibni xaatim addaa'i sanadka sagaalaad ama sanadka tobanaad buu soo islaamay baa la yidhaahdaa. marka waako aad buuna maxaan yidhahdaa lixdan sano kadib wuuna geeriyooday baa la yidhahdaa, aad bay da'diisa u weynaatayo boqol labaatan isanuga boqol iyo labaatan sano ayuu gaaray baa la yidhahdaa. waxaa kalaa la yidhahdaa boqol iyo siddeetan buu gaarayna waa la yidhahdaa. cadiy ibni xaatim addaa'i waa ninkii macruufka ah, aabihiisana deeqsiga ahaa, asigana deeqsiga ahaa. qaala wuxuu yidhi cadi markuu soo islaamay buu qisadan la kulmay, kuntu waxaan ahaa cinda rasuulillaahi sal allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa agtii baan ahaa. fajaa'ahu rasuulka waxaa u yimaadeen rajulaani, laba nin baa u yimaadeen anigoo rasuulka la joogo calayhi salaatu wasalaam, baa laba nin ay rasuulka u yimaadeen. axaduhumaa, labadaa nin midkood, yashkuu, wuxuu ka sheeganayaa alceylata faqri buu ka sheeganayaa, bifatxi lcayn ayilfaqra, faqri buu ka sheeganaya rasuul allahu faqrigii aniga idhiba yuu yidhi. waalaakharu, midka kalena yashkuu, wuxuu ka sheeganayaa qadca sabiili, waddada goynteeduu ka sheeganayaa, niman mooryaan ah oo burcad ah ee jidka gala ee dadka dhiba ee maal ka qaata ee dila cabsigeliya awoodna leh, niman noocaasuu ninkaana isagina ka sheeganaya. faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi amaa qadcu sabiil, waddada goynteeda, fainahu ina alxaala waalsha'an, amniga imaan doonuu nabiga ka warbixinaya, laa yaatii, ma imaanaayo calayka adiga dushaada ilaa qaliilun, zaman yar maahane, xataa takhruja alciiru, safareydu ilaa ay ka baxaan ilaa makkatana ay u baxaan, bigayri khafiirin, mid magangelinaya la'aanna ay baxaan. wax yar u kaadi buu yidhi, wax yar kadib waxaa dhici doonto magaalada madiino ilaa magaalada maka masaafada u dhexaysa ilaa iyo shan boqoloo kilomitir waa, marka ciirtii ka baxdo madiino makay aadaysaa, bigayri khafiir, mid magangelinaya la'aan. khafiirka waxaa la yidhaahdaa dadka qabaa'isha dadka ka magangeliyo, mooryaanta qabaa'isha ay ka dhasheen, qofka ay aqoonsanayaan oo ay garanayaan oo laga hebeysanayo oo hadalkiisana uu soconayo baa khafiir la yidhaahdaa. hadduu yidhaahdo ciirtaas anigaa ka mas-uul ah, aan loo gacan dhaafaynin ciirtaas, xataa mooryaanta ay ka hebeysanayso macnaha. tayib, qofka noocaasaa khafiir la yidhaahdaa, bigayri khafiirin bay ciirta soconaysa. wa ama alceylatu, wax la'aanta, faqrigana, faqriga iyo wax la'aanta hadda aad ka sheeganaysa ninka kaluu la hadlaaya, fa ina saacata saacadda, taas waa dhankii amniga, fa ina saacata saacadda laa taquumu saacadda qumi mayso xataa yaduufa axadukum, axadkiin ilaa uu la wareegsado
بصدقتي صدقتي سؤول وريكسن أحد كين صدقتي سؤول وريكسن آية لا يجد أحد كهلي ما يوم من هلي ما يوم يقبل أقبل يوم من كها صدقتا منه أحد كأقبل يهلي ما يوم مسكين أما فقير صدقتا كقاتوسا نهلي نم ثم لا يقفن أحدكم أحد كين واستاجع يا بين يدي الله يستاجع إلهي سبحانه وتعالى هرتي بو استاجع يا أحد كين قيامه تلماما ليس بينه أحد كأي وبينه بين الله حجاب أصنع أيضا أسقي إلهين حجاب أصنع وعلى سبيل التمثيل واي إلهي سبحانه وتعالى شيء مكوبه حجابنا إلهين ما حجابه طيب كلك وحويان وإسكع على سبيل التمثيل أحد كين بين يدي الله يستاغى يا ليس بينه وبين الله حجاب يا ولا ترجمان مفسرنا أصنع هذا العلي ها أما ترجمان لي هذا تأذى إن لك رديك إيو إن لك غلو جيم كان لك غلو ترجمان أما ترجمان لبدا حركة بيا أيضا أسيق إي ربنا مفسر أصنع حين مد هذا الكوفسر ترجمانكو يترجم في السراء له أحد كأوف السراء يؤسن أدحين أحد والباء أسيق إلهي أعدنا إسان أدحين بيسيط وسسكول أحد لا يعني. ثم لا يقولن إلهي وحونها يا أعونها يا له أحد كأوحونها يا أما لنت قيام ألم أوتك سوكو مسينين أنيقا مالا مال سوكو مسينين سؤال شاسا أحد كالبيتنا فلا يقولن أحد كأوحونها يا أعونها يا بلاء إن هذا نسين إن كألا يا رب واد السماء ثم لا يقولن هذا نرب جوحورها يا ألم أرسل سقوم صدر إليك أديك رسولا رسول سقوم صدر وقوع ديو وحول بحقيقة الصدق أيه فيقولن أحد كوحورها يا بلاء إن هذا نصدر إن كألا واد صدر يا رب فينظر أحد كوحو فيرنا يا عن يمينه دنكي سمدك بو فيرنا يا فلا يرى أرك مايو إلا النار النار ماها ثم ينظر أحد كعن شماله دنكي سمدك بو فيرنا يا فلا يرى أرك مايو إلا النار النار ماها فليتقين أحدكم أحد كين هكاقا شاطو هكاقا شاطو النار النار ولو بشق تمرة ولو بصدقة شق تمرة تمر جاحة إذا صدقت إذا بها إساقك عشانتو أحد كين نارها كاك عشانتو نار باتشرتو وحيالها نار تلوغك عشانتو وحاكمت صدقاء الله لبحة وددك مستحقين تأي مساكين تأي وفقراء تأي محتاجين تأي وحلصي أن لا يريسنين حتى صدقت هل تمر جاحة إذا بها هذا وحل بحنا إلهي عردي سيد ميسا صدقت نار تلوغك عشانتو أحد كين نار حكا قاشاته ولو تمر جاحد وصدقه الله بحيبها أو قاشاته فإن لم يجد أحد كهدو سن هلين وحو صدقه يبهدو سن هلين ولو تمر جاحد بأ الله كدقاء فبكلمة كلمة نارتها أو قاشاته كلمة صو طيبة أو ونكسا أو قفك سائل كأوكونا هاي قلبك سن أوكوكو بيالاي أو كدقاء أسيقه وحسيه سي كلمة أيوغونا قطمد نار كبت بادين يسوك طيب وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحيه لا يأتي أن وحى إيمان دونه أو إيمان دونه على الناس إذا كدشوا ذا الزمان زمن باكو إيمان دونه زمن كو يطوف الرجل رجل كو وريك سنة فيه زمن بالصدقة صدقه لو وريك سنة صدقه من الذهب كأهات ذهب بودتك لو وريك سنة عدو ذهب كسيور هذين آية ثم لا يجد هلي مايو أحد كي ثم لا يجد رجل كي أحدا هلي مايو أحد كو يأخذ قادنا يها صدق هذا منه رجل كقادنا يها دنا هلي مايو زمن نوع صادف كو إيمان دونه ويرى الرجل ها رجل كي ولا أركايا رجل كو الواحد أو مدة هل نم يتبعه حال أي راعيا 40 امرأة أفرت النجنة أي راعيا ها يلذنا ويمجن قرايا دو مركز به رجل كينا مجن قرايا محاد عي من قلة الرجال رجى يراشيه سدرادي بيقوم مجن قرايا إيه وكثرة النساء دو مركب بدنان تود الدرادي وحال أركض دونا رجل واحد
oo ay ku feelan yihiin oo ay raacayaan afarta naag oo asiga yacni magangalayaan, nin dhanba asiga maxaan idhaahdaa ay ka magangalayaan oo kale, macnaha wuu wada qabaa ma aha macnaha, ee waxa weeyaan raggii intay yaraadeen ay dumarka bateen baa waxaa suuroodo hal nin intaasoo naag inay ku tacalluqaan oo asiga ay wada sheeganayaan, mid uu dhalay iyo mid la dhalatay iyo mid uu adeer u yahay iyo mid uu abti u yahay iyo oo mid uu qaraabo baciida saasoo kale mid qaraabo qariiba, macnaha dad raggii intay yaraadaan baa halka nin waxaa sheeganayaan oo asiga maamulkiisa hoos imaanayaanoo oo ninnimaba maxaan idhahdaa ee asigu un yacni ay garab oga dhiganayaan afarta naago min qilati rijaali wa kahrati nisaa, marka yaraashahaas ay raggu yaraanayaan bisababi kahrati alxuruub waalqitaal bay ku yaraanayaan dagaalada badashadooda sababtii oo dhici doonaa fii aakhiri zamaan, dumarkana markaa sidaasay ku badanayaan raggana sidaasay ku yaraanayaan, ama waxaa badanaayo dhalashada dumarkaa badanayaan wiilasha dhalashadoodana way yaraanayaan, sidaasaa markaa ay raggu ku yaraanayaan dumarkana ay ku badanayaan. Tayib, sidaasaa dhici doonto macnaha aakhiri zamaan, ragga way yaraanayaan dumarkana way badanayaan. عن أبي موسى عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال أبو موسى وحيري أبي مسعود أنه عن أبي مسعود الأنصاري وعقبة بن عمرو بن ثعلب ويانه الأنصاري البدري رضي الله عنه قال أبو مسعود وحيري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقوها إذا أمرنا بالصدقة مركونا أمره بري هروك شكينا حلق النبي ظروف تلوجر حلق وتلماما rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu sadaqa na amro sadaqa la baxa uuna yidhaahdo sadaqada fadaa'isheeda uu nagala hadlo indalaqa axadunaa axadkayni mid tagaya ayuu ilaa suuqi suuqa tagaya fayuxaamilu wuu soo xamaalanayo shaqaysanayo suuqu kasoo shaqaynayo marxaban fayusiibu wuxuu asiibayay almudda mud hal shood oo badar ah uu soo shaqaynayaa macnaha kadibna mudkaas uu soo shaqeeyey uu soo xamaalay buu sadaqaynayaa yacnii wax la-aanta jirtay iyo sida sadaqada loo jeclaa nin asigaba faqiir aan waxba haysanin baa wuxuu jeclaysanayaa inuu sadaqo la baxo si uu sadaqo u bixiyo wuu soo xamaalayaa hal mud hal koombo oo badar buu soo shaqaynayaa mudkii buu marka siinayaa qof asiga ka sii liita oo matalan ma aan shaqaynsan karin oo kale ayuu mudka siinayaa dadkii sidaa ahaa xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wa ina libaclihim qaarkood dadkii sidaa ahaa qaarkood waxaa u sugnaaday alyowma maanta la mi'ata alfin boqol kun oo lacagta diinaarka ayay haystaan buu yihi dadkii beriga nabiga sidaa ahaa marka zamankii cumar ibni cabdilcasiis iyo xilligaa buu tilmaamayaa isbedelka dhacay buu tilmaamayaa عن عائشة رضي الله عنها قالت وحي تري عائشة دخلت امرأة ناك با صوت الشيء امرأة ذا صو معها امرأة ذا معي ذا ابن تاني لبقى برأيهن ابن تان كو لها امرأة ذا أصر ناغين ناك او اي لسو عدان لبقى برأي ايضا ذا الشيء با وحي أصر قالين امنا عائشة رضي الله عنها تسأل حال اي سؤال اي سو امرأة ذي اي صوت الشيء مسكين بي هيدايو وحبي سؤال الناس فلم تجد امرأة عندي أنا جاءت إذا شيئا وهم أيسن كهيل شيء غير تمرة هل تمر غير فيها هل تمر بقولي تالي وحكى لك قولي ما أقول فأعطيتها تمرة بان سيي إياها امرأة يان سيي فقسمت امرأة ها تمرة بين ابنتيها لبدا إذا قبر بينك وبين أخوك ولم تأكل امرأة منها تمرة حق إذا وهم أيسن كهيل hal timir baan aniga siiyey hasha timirna labadeeda gabdhood bay u kala jeexday ay kala siisay ayadu waxba ma aysan ka cunin bay tiri fuma qaamad imra'adii wuu iska istaagtay hooyo waxay ahayd marka naxariis badan maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala allaahu fii quluubi alummahaat alraxma hooyooyinka quluubtooda naxariis aada u ballaaran buu ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala saa daraaddeed marka xabadi timir oo la siiyey oo lagu sadaqaysay bay u qaybisay labadeeda gabdhood ayadana waxba ma aysan ka cunin fuma qaamad imra'adii way istaagtay fa kharajat imra'adii way baxday fa dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama soo galay calayna anagu noo soo galay umuna caaisha sheekeynaysa
فأخبرتهُ نبيي بان أو شيغاي امرأة شأنيغيدي يا إعجائب جليي نحريس سيدي أي يا إعجائب جليسي مركاسا نبيي أو شيغاي عليه الصلاة والسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحيي من ابتلي غفك لا امتحامه من هذه البنات قبلها حقد بشيء لوغ امتحامه كنا وحي اهانا يا بنات له منك سترا حجاب بي اهانا من النار النار حقي بي حجاب او اهانا غفك الى سبحانه وتعالى قبله كو ارزقه قبلها مركا korintoodii iyo barbaarintoodii iyo edebidoodii wanaajiya on wiilasha oga eexan gabdhaha waxay u naqanayaan xijaab baynaato ugu naqanayaan maxay ila gabdhaha aad looma jecelo sida wiilasha loo jecel yahay oo kale looma jecelo wabitaali hadana way ka dhib badan yihiin wiilasha xataa xagga korinta markii laga fiiriyo yani hagaajintoodii iyo labiskoodii iyo way ka dhib badan yihiin wayna ka qarash badan yihiin wiilasha ayagoon la jecelin bay haddana qarash badan yihiin qofkii marka muujiyo maxabadii waalidnimada muujiyo oo qurxiyo korintoodii iyo maamulkoodii qurxiyo wiilashana aan ooga eexan oo u cadaalad falo xijaab bay naarta ooga naqanay marka way ka ajar badan yihiin gabdhaha wiilasha korintoodii saas waa imaan can abi hurayrata radiyallahu canhu qaala abu hurayra wuxuu yidhi جاء رجل من بايمد إلى النبي أيوب يمد صلى الله عليه وسلم فقال رجل كي وحوير يا رسول الله أي الصدقة صدقة تيبا أعظم وينا شبدا أجرا حق أجر سؤال مهم بويتي نكاس أبو درب أها والي يري غير كي سوء أها والي صدقة تيبا أبو أجر وين بويري النبي الله قال وحوير رسولك عليه الصلاة والسلام أن تصدق إن تصدق يسطو والحال أنت أدغن صحيح آتا يمت فيو صحيح آتا هي بخيل تخشى حال آت كبقي سد الفقر وحلان وتأمل حال آت يذذيلني سد الغنى هضم تنمو بل أفير صحيح كما عني صدق وحا أغوين حق أجرك صدق ذا آت لبح ذا يهرت أريغو عافمات طبق adigoo ay kugu jirto lax jaclo lax jacladu waxay qofka ku badan tahay markuu caafimaad qabo adigoo marka ka baqayo wax la'aan yada diilinaya haddana hodannimo iyo tanaadnimo laannahu qofka bani aadamka fii xaali sixatihi markuu caafimaad qabo waxaa ka dhex guuxayo adduunyo jecel baa ka dhex guuxaya waxaa ka dhex guuxayso inuu faqriga la dagaalamo mustaqbal iyo fuyuujar qurux badan inuu wajaho wax badan inuu sameeyaa ka dhex guuxayso qofka markuu caafimaad qabo xilligaas marka oo jecaylka adduunyada uu kugu badan yahay waxyaalaha faqriga la dagaalankii iyo yadadiilka qinaha aad yadadiilinaysad ay kugu badan yihiin xilligaas sadaqada aad la baxday baa ugu ajar badan markaad adigu xanuunsato oo aad sariir korto oo aad dhimasho ka baqaysid xilliga waxaa kaa yaraanayo damacii iyo himiladii iyo hankii adiga adduunyada aad ka leh taa marka waxay keenaysaa nooc diiqsinimo ayay keenaysaa xilligaa marka adiga aad xanuunsatay ood adduunyada wax badanba aad ka rajo dhigtay sadaqada aad la baxaysid waxaa ka ajar badan xilliga aad saxiix tahay oo suxiga uu kugu badan yahay oo la dagaalanka faqriga iyo yadadiilinta tanaadnimada aad yadadiilinaysid xilliga uu kugu badan yahay waxaad baxsatay baa ugu ajar badan buu yidhi taabuu marka sii bayaaninayaa wuxuu yidhi walaa tumhil adiga ha u kaadini oo dib ha u dhigin sadaqada bixinteed xataa idaa balagat ruuxda ilaa ay ka soo gaarto alxulquuma hunguriga haa ilaa ruuxda hunguriga ay ka soo gaarto dhuunta ay ka soo gaarto waako ha u dib dhigin sadaqada bixinteed oo qulta markaa aad dhahdo لفلان هبل بو اسقنا دي كذا وحاس ودردار ميسا ولفلان هبل بو اسقنا دي كذا وحاس وقد كان والحال قد كان كذاقنا لفلان اوها ضيما هبل وحاس هقاتو هبل وحاس هقاتو هبل وحاس هقاتو ويلا الشادي عرورتا دي يا قبلها دي باد وحكا لسيني سا قبلها دي باد وحكا لسيني سا وحاس اد مركز اد كدر دار من سيدني ومبهنا انا اد كدر دارمت dadka hala sii aadhaysid waaba yeelanayaan oo sharcigaaba siinayaan xataa saddex meel markii loo dhigo maalkaaga hal meel oo keliya lagu ogol yahay inaad ku tasarufto laba meel laguma ogola inaad ku tasarufto
waa lagaa xayiray haa allaahuma inay waradada ogolaadaan ma ahane marka ha la sugin xilliga maalkaaga ma aha midka adiga aad ka tagtay oo lagaa dhaxlay ma aha ee waa midka adiga intaad nooshahay aad baxsatay oo aakhiradaada aad u baxsatay wa kaasaa adiga kuu huban oo meel fiican kuu yaala wa عن عائشة رضي الله عنها أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم نبي حاسسك سقاركوت قلنا وحي إرادين للنبي صلى الله عليه وسلم وحي إرادين أينا متكينابا أسرع الددقيت بدن بك أذيك اللحوقا حق هليلت أنك هدان حاسسك أغنى حي نبي الله زوجاتك أغنى zawjada oo ugu degdegida badan inay adiga ku soo halesho waa tay bimaana marka dhimato zawjadkaaga zawjada ugu horeysa soo dhimanayso oo adiga ku soo haleelayso waa zawjadee su'aashaas ay weydiiyey ayuna midayni waa tay asra'u degdegid badan bika adiga qabidaada kugu degdegida badan luxuuqan xagga haleelida midda ugu horeysa adiga ku soo haleelayso waa tay qaala markaasaa wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam أطول كنا مدى إنهم كغو ديرا شدا بدن يدن حقا غعانتا بو مدى إنهم كغو غعانتا دير با وحينا غريسا مدى أغو هريسو أريغا إسو هلاليس غعان ليري دا مركا سيغو أغو داي مجاس بو أغو داي أيغانا حقيقي كو أغاتين يعني قفت أغو صدقة بدن بو أسيغو أجيلي قفت أغو وحبحنت بدن أغو صدقة بدن با وحينا غريسا قفت أغو هريسو أريغا إسو هلاليس macnahaas marka oo majaasku asiga u jeeday ayagana macna xaqiiqda ku xambaareeno fa aqadu marka waxay soo qabteen qasabatan qasab ay soo qabteen qasabado yadracuunaha qasabada ay ku dhudhumeenayaan oo gacmahooda ay ku dhudhumeenayaan oo ku cabirayaan oo ku qiyaasayaan si ay u ogaadaan mida ugu gacanta dheer fa kaanat sawda bintu zamca waxay naqatay adwalahunna midda ugu dheeraashada badan zawjaadka iyadan xagga gacanta sawda naag dheer oo xoog badan bay ahayd noogtahay ayadaa marka ugu gacan dheeraatay ayadana ma naqarin marka naagtii ugu horeysay oo dhimatay ayada ma naqan midda ugu horeysay oo dhimatay zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay naqatay Zainab binti Jahsh bay naqatay tayib marka taasaa caddaysay adwalu kunna iyadan markuu nabiga lahaa macnaha majaaska inuu u jeedo maxaa yeelay Zainaba ugu sadaqa badneed zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la fiiriyo tayib faalimna marka waxaan ogaanay bacdu marka kadib baa waxaan ogaanay oo waaqica uu na ogeysiyay annama kaanat dula yaddiha yaddeeda dhirirkeeda as-sadaqatu inay ahayd as-sadaqatu waa ismu kaana dulare waa khabaru kaana oo muqaddama kaanat as-sadaqatu baa waxay ahayd dula yaddiha sadaqadiya waxay ahayd gacanteeda dhirirkeeda taasaan ogaanay marhaban waxaana marka taa cadeeyey Zainaba waxay naqatay midda ugu horeysa geeriyootay oo sawda way ka geeri dambaysay oo kale marhaban Zainabana marka waa laga warqabayo inay ahayd qof aad u sadaqa badan wa kaanad marka waxay ahayd Zainaba dhe asracana midda noogu degdegida badan luxuuqan xagga haleelida bihi nabiga la haleelo maxay ku naqatay wa kaanat Zainaba waxay ahayd tuxibu sadaqata sadaqada tii jacal bay ahayd sadaqada mid jacalo aad wax u baxsato ayay ahayd tayib marka sadaqada marka mudnaan weyn bay leedahay can abi hurayra hada wa billahi tawfiq wallahu subxaanahu wa ta'ala a'la wa a'lam.